gabadheedii anigu waxaa tahay gabadheyda. Mar walba waxaan ku celinayay in wanaag iyo maaragtay noloshaada dambe ay qurux badnaato. Hooyaday waxaan gurigan u degnaa hooyaday inaan ka warqabo, ducadeeda qaato. Dhammaan gabdhihii ila dhashay haddii la kala guursado meelay kala degeen, aniga hooyaday inaan la degnaado, xaaladeeda aan ka warqabo. Laakiin haddii weligay hooyaday aanu meel kale ka soo seexanin, maantay fidna adiga aa abuurtay aniga gurigan aa ugu baxay oo xaaskayga in kaa qaldaneen oo fidnada adiga aa ka dambaysid, Ilaahay idinkii qof war kaa maqlo, nolol dambe aa suubsato, ubad adigu aad hooyo u tahay oo aad dhabtaada saarto. Halkan waa hooyada qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto, iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareey asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka. Waa anigu ah Subar Carab. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Faransiiska. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Jabuuti, aabbahay anigoo yar ayuu dhintay, hooyadeen waxay ii geysay ayeeyadey oo hooyadee dhashay ayaa soo korisay. Guriga ayeeyo waxaa ku noolaa abti oo runtii ahaa arday jaamacad dhiganayay. Waxay noloshu socoto ani aan soo koro. Markaan da'da 16 jir gaaray, abtigay wuxuu ahaa abti hooyadiisa aad u jecel ayeeyadey. Runtii abtigay isagoo shaqeeyo oo noloshiisa wax walba haysto ayuu haddana hooyadii ka fogaaneynin. Runtii aniga ayeeyaday waxay ii jecleyd si xad-dhaafa, waxaan ahaa indhaheeda. Markaan da'da 16 jir soo gaaray oo sooqan gaaray, ayaa waxaa noqday gabar runtii abtigeeda Ilaahay ku salladay. Ayeeyaday waxay ahayd ayeey masaakiina. Mar walba oo aniga abtigay ayeey ugu dacwoodo, ayeey waxay dhihi jirtay gabadheeda ii dhaaf. Mar marka qaar waxyaaba aniga aan suubiyey markuu abti igu canaananayo, haddii aan ooyo ayeeyaday waxay canaanan jirtay abtigay. Abtigay wuxuu dhihi jiray, hooyo anigu gabadhaan walaashay ayaa dhashay. Runtii hooyo anigu waxaan gurigan u joogaa anigoo shaqaysto oo nin weyna oo reer leh. Hooyo anigoo meel walba degi karo oo shaqaysto, waxaan xaaskayga gurigan qayb ugu soo dejiyey inaan adigu kaa fogaanin, jacayl aan kuu qabo. Gabadhaanna waxaa dhashay walaashay. Hooyo nolosha ay ku socoto ma aha nolol qurux badan, waxyaabaha ay suubinaysana ma aha wax wanaagsan. Maantay haddaan yacdhihin oo maantay waxyaabahan ay suubinayso iyo gabdhahan iyo waxyaabahan xun ay suubinayso aanan ka celinin, beri runtii wax ceeb noo ah ayay noo keenaysaa. Anigu gabadhayda ma nabcani, waa gabadhayda waalidaan u ahay. Hooyo waxyaabaha aniga aan arkaayo adiga ma arkaysid. Ayeeyaday waxay ahayd qof waayeela, hadalkayga oo keliya ayay maqli jirtay. Wax walba oo abti uu sheego waxay dhihi jirtay gabadheeda iga leexo. Runtii abti wuxuu dhihi jiray, hooyaday qof waayeel ah ma arkayso waxyaabaha ani aan arkaayo, aniguna gabadha abtiga u ahay oo wax xun suubinayso, runtii ma ku fiirsan karo. Islaan xaafaddeena la degan ayaa hooyo u timaaday. Aniga ayeeyaday hooyo ayaan dhihi jiray. Waxay ku dhahday, runtii wiilkaaga jacayl uu kuu qabo ayuu gurigaaga u degan yahay, isagoo qof shaqaysto noloshiisa ku filan ah ayuu xaaskiisa halkan soo degsaday. Gabdhahaaga dhammaan waa lagaa kala guursaday oo way kaa kala tageen, laakiin wiilkaaga kaama tagin. Gabadhaana abtiga uu u yahay wuu jecel yahay, laakiin gabadhaada runtii waxyaabaha ay suubinayso ay ku dhaqmayso wax wanaagsan ma aha. Maantay abtigeeda wuu ka celinayaa. Haddii aad ka leexan weyso gabadhaan oo abtigeeda iyo iida isaga dhex bixi weyso, runtii gabadhaan meel xuna u dambayso. Maantii wax walba oo abtigeed uu ku suubinaya adigay ma aragt ku fiirinaysaa, adigaana yacdhahay. Wiilkaaga runtii waa wiil wanaagsan. Ayeeyaday si walba ee dadka xaafadda ugu sheegaan in qofka qaldan ani aan ahay abtigay uu celinayo, ayeeyaday laakiin aniga warkayga keliya maqli jirtay. Ugu dambeyn go'aan waxaan ku gaaray si wareegeyga iyo meesha raba aan u aado inaan ma aragtay abtigay iyo hooyo isku diro. Runtii abtigay mar walba ee ku qeeliso waayeyuhu dhihi jiray, aadoo u jeclaa hooyadiisa. Waxaa dhacday maalin runtii duhur la soo tukaday ayaa ugu dambeyn abtigay laga saaray gurigii, isagii xaaskiisa iyo caruurtiisa, anigaana ka dambeeyey.
way abti ayay markaan isku diray way ayaa waxaan go'aan ku gaaray abti haas ku qabay iyo hooyo ina isku diro anigaana ka dambeeyay runtii waxayna soo binin iyo dil ay aniga ii geysanin wax walba oo ayayday iyo isku dagaali karaan abti ayaa soo biyay ugu dambeeyay abtigay wuxuu igu dhahay gabadheedii anigu waxa tahay gabadheeda mar walba waxaan ku celinayay in wanaag iyo maareeyta noloshaada dambe ay qurux badnaato hooyaday waxaan gurigan u degnaa hooyaday inaan ka warqabo ducadeeda qaato dhammaan gabdhihii ila dhashay haddii la kala guursado meel ay kala degeen aniga hooyaday inaan la degnaado xaaladeeda aan ka warqabo laakiin haddii weligay hooyaday aanu meel kale ka soo seexanin aa maantay fidna adiga aa abuurtay aniga gurigan aa ugu baxay oo xaaskayga ayn kaa qaldaneen oo fidnada adig aa ka dambaysid ilaahay idinkii qof war kaa maqlo nolol dambe aa suubsato ubad adigu aad hooyo u tahay oo aad dhabtaada saarto ilaahay kuma tuso runtii xilligaas habaarkaas waxba uma arkaynin waxaa ku dhahay caasiyaa tahay xaaskaaga waxaa inta usoo dejisay hooyada inaad ku shaqaysatid waxyaaba aad u xunaan dhahay abtigay ceeb u lahayn ayaa maarata dadka xataa u sheegay runtii abtigay isagoo ooynaayo ayuu gurigii ka baxay oo hooyadii jecel heer abtigay waxaan gaarsiiyey guriga markuu imaado si qurux badan xataa aan loo soo dhawayn oo u fadhiisanin waxay sidaa ahaataba abtigay uu iska guuray ilaaha uu igu daayay uu yahay habaaray habaarkiis waxba uma arkaynin markaas anigu xilligaa waxay ahayd wax farxada waxaan suubinaayo habaarka abtigay dhammaan wax ii muuqda maheen waxay noloshu socoto ayaydii way dhimatay runtii ayay markay dhimatay habrayaashay mid aan aado waa waayey habro walba aa u tag waxay leedahay ma rabna inaa gurigeena imaato waayo anaga gabdho ayaa dhalinay gabdhaheena inaa naga fadarayso ma rabno runtii waalidkayga oo dhan waa ay diideen waxaa ii bilaabatay inaa harsan waaye ayaydii markay dhimatay oo meel aan ciirsada xataa aan waayey ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaaray inaan raadsado adeeryaashay adeeryaashay ayaan raadiyey iyo eedooyinkayga noloshaasaan iska galay waxaa dhacday in maalin walba guriga aa tago aan wax yar haddaa joogo dadka isdagaalayno waxaa noqday qof walba aan la heshiin karin waa isku dayaa dadka inaan wanaajiyo laakiin haddana ma wanaajin karin dadka qofkaa wada noolaana wax un baa isku dagaalaynaa madax adeeg iyo dadkii aanan la noolaan karin aa ilaahay igu riday runtii waddo walba haddaa maray shaqada aan ka shaqeeyo lix bilood bil toddobaad kama shaqayn karo oo anoo ka tagaan arkaa dabeecad xumo ummaddii lama heshiin karo qof ummadda ka dubanaan noqday weel walba aan isbaranno aan isshukaansanno waa kala harnaa qofba lama heshiin karo qof bid aadan oo la heshiinayo ma leh habaryaashay waa isoo buriyeen guri walba oo adeer aa tago guri walba oo eeddo aa tago waxaa waaye waa ka soo dhammaaday guryihii ugu dambeyn inaan meel kiraysto oo lix bilood haddaan shaqeeyo shan bilood haddaan shaqeeyo shaqadii waan ka soo tagaa ugu dambeyntii waxaan go'aan ku gaaray inaan baxo jabuuti ka tago oo faransiiska aado barnaamijkaasaa iska xaraystay oo ii hirgalay waa baxay faransiiskaa tagay runtii noloshii wax walba oo suubiyo wax walba oo qabto waxay noqonayaan wax khasaaray maantayda ahaan waxaan jiraa 38 sano weligay nin islama aana soconin lix bilood wax ka badan weligay shaqo kama shaqaynin wax ka badan lix bilood qofkaan maanta isbaranna muddo haddaan wada soconno waa kala harnaa wax walba oo aan suubiyo dadaal walba aan suubiyo mustaqbal ma yeelanin noloshaydu waxay noqotay mid mugdi ah oo silacday runtii qof walba aa u tago qur-aan la isaaray xataa heer waxaan gaaray isbitaalada dhimirka aan tago oo aan dhaho war ani ummadda lama heshiin karo maxaa iga qaldan laakiin ugu dambeyn waxaa ogaaday qof habaaran oo ma aragtay abtigeedii shalay qaladka ay ka gashay abtigeedoo ooynaayo abtigeedoo weligiis hooyadiisa ka fogaanin aan ka fogeeyey oo isku diray in habaarka meesha iga haayo abtigay oo maalintii aan guriga ka buriyey dib dambe aan ula hadlin ayaa go'aan waxaan ku gaaray inaan raadiyo cid walba oo aan abtigay u diro waxa uu dhahay maya hooyaday oo weligeed iyo allaheed aan ka fogaana ay iga fogaysay ducadane hal mar ayay baxdaa habaarkana hal mar ayuu baxaa taas hooyaday ay iga fogaysay adduunyada ilaahay ha ka fogeeyo runtii fariin walba oo qof walba aan u diro fariin habaara ayuu ii soo raacinaayey aniguna nolosha markay igu xumaatay oo wax walba aan suubiyo mugdi ay igu tahay waxaan go'aan ku gaaray inaan baxo oo aan hortiisa tago kolay waa waalid inuu ku cafiyaa laga yaabaa dadkaana u diraya sida hadduu diiday adiga bax waxaan ka soo baxay faransiiska waxaana imid jabuuti runtii xaafaddiisa haddii aan tago ma joogo
meel walba aan ka raadiyay heer ugu dambeyn waxaan gaaray mashaajidka aan ku sugo markuu u soo baxay aan gacanta ugu dhagay aan dhahay waa ku bariyaa abti macaan ila hadal waxay ugu dhahay hadii aan kula hadlo hataa waxba ma faa'iideysid sababtu waxay tahay anigu si niyi ah ayaan kuu habaaray waayo hooyadii ayaa iga fogeysay ilaahay wax walba kaa fogeeyo inaan ku habaaro maahe marar lagama yaaba inaan kuu duceeyo runtii odayaasha mashaajidka ayaa ku yidhi dhibkaas ay haysto shalay anigoo yar ayaan qaladkaa galay runtii abtigay ha laygala hadlo laakiin wax walba oo abtigayga loo sheegay si walba oo loola hadlay waxuu dhahay marar lagama yaaba inaan cafiyo runtii maantay nolosheyda waxay noqotay mid mugdiska ah waxaan joogaa faransiiska waan helaa shaqo iyo guri laakiin maxay taraysaa shaqadii aan cabaar joogo wiilkii aan cabaar wada soconno qof nolol suubsan kara miihi nolosheydo dhan mugdi ayay noqotay si walba oo abtigii cafisa u weydiistanay way ii socon la'dahay qof walba aan u diray sababta aan sheekadeeda u soo gudbiyey waxay tahay runtii habaarka wax fiican maaha mar haddii lagu habaarane runtii habaarkaas siduu kuu raaca waay habaar micnihiisana anigaa aqaana runtii anuu i haysta waxaan nigula soo wadaagay in waalidkiina aad ka ducaysataan in waalidkiina ducadiisa aad qaadataan maalin inaa waalidka habaar aadna ka qaadanin maantay 38 jira ahay wax noolal ah ma haysto runtii dadka siday u nool yihiin uma nooli qof habaar qabaaya xataa hurdadeeda way yartahay mar isbitaal aan aadaa nolol kale ma haysto wehel ma haysto hooskayga ayaa wehel ii ah taasna waxaa keenaya habaarka waalidka waalidka ha la ixtiraamo waalidka ha la qadariyo qof walba oo waalidka caasi ku ahow runtii anuu habaar i haystaa habaarka aniga i haysto adiga kugu dhicin waalidkaaga ka ducayso runtii sababtaasaa idinku soo gudbiyey iina duceeya inuu ilaahay qalbigiisa isoo aadiya abtige uu i cafiyo runtii qof habaarana ahay ii soo duceeya idinkana habaarka ka fogaada runtii gabadha walaasheena ah sada inoo soo gudbisay waa qof waalidkiisa caasi ku noqday runtii aad ay u xun tahay in qof waalidkiisa uu caasi ku noqdo runtii manu ku faa'iidaya ilaa inuu ku khasaaro waxaan leeyahay qisada aan ku waana qaadanno runtii aniga ma sii dheereyn karo oo talo badan ma dhiibi karo waayo waa la aqimayaa salaadii maqribaa la addimayaa quraxdana way sii dhacaysaa qof walba oo qisadaa uu soo gaaro waalidkaaga ixtiraam waalidkaaga qadari oo ducada waalidkaaga qaado u sabar waalidkaaga haddii ma aragtay xataa aa wax aad dhibsata ee suubiyaan xataa u sabar waalidkaaga ixtiraam waalidkaaga qof walba oo waalidkiisa u nool yahay waalidkiisa ha ixtiraamo qofka waalidkiis ka dhintana allah u naxariisto inta xanuunsanna allah caafiyo qisada halaana ku soo koobayaa waa la aqimayaa muuqaalka ma sii wadi karo sheergarey oo asxaabtaada gaarsii waalidkaaga baari u noqo waalidkaaga caasa u noqonin qisadaa runtii waxayna tusaysaa qofkii waalidkiisa caasi ku noqda ee waalidkiisa dhiba inuu ilaahay isaga dhibaayo habaarka waalidkana uu ilaahay kuu qabanayo aadaa idin salaama meel walbaa joogtaan muuqaalka sheergarey asxaabtiina gaarsiiya aadaa u maadsan tihiin waalidkaaga baari u noqo halkaad naga daawanaysaan waa hiigsi anigoo subcaan mar walba xayda leeyahay ha guulaysta jacaylka ha guulaysta jacaylka halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1 mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo dheh una sheergareey asxaabtaada hayloobin bejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab